السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ديات من دمان تريدي سلام يا مقل خيغة هرطاء ما هي مقل سنة مبارك كندي قاعد بس صاحبك السلام يا سعيد هاي بيت لما انت ما دام السلام يا خالد قاعد يا بس صاحبك السلام يا حلي كستوي دي انت هاي الساعات كستوي دي انت هاي بقى اول السلام يا خالد صاحب بس انا كاجت شوي بودي لسه هاد الكرتة وانا دي لسه هاد الكرتة خالد وان ايه وانا سوق من كرا ووحي طبعا يسوى الشيء كرتة خالد ما قرر هل كان اتكه الله يسيه انا قد وطني كان عادي قرر هل يسان ما بقرر انا يوم ميل اتكه على هر شاكه وطيه قف كان يلي يسفح ما وفي عن طه انا وضع الوطني انا الى عشرة بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل واحد حكى الله يا عرفيه دي تلك كتيرة أيام كل بكى الله طبعا واحد لا يا هاي انا الخالد ده مرا على سكر واحد لي انا هذا ارتي هذا انا قف كو شقيمي هي كو تاغرسن لكن ده مبدا اي كان كو صعوده طول متيت حتى ديو ويدنا سولي شي كان دي دبر انا كو هايته بركا هل كان ادو اد كان لسه لا يمكن هذا ما كرن كروا walaalay waan ku soo qaban adaa muddo u sheegi doona waxaad aad sheegayso allah saaxib sheeg waan doona qof kale waxaa fiican intaanad shaaraca kala hadalatay inaad wax badan ubsato waxaan ka hadlaynaa qofta ku yar qalindaaraanad waayahayn mugta waxaan ku hadlaynaa kulli arrimo badan oo bedelka ka jira ayaan rabaa inaan ku hadalo arrimahaas oo kulli dib u badan cadaalad darro iyo qaraabo keliya iyo waxyaabahaas la midka ah waxaan kulli inaad saxaafadana ku aragteen meelaha miiryaha
waxa dhacday ceelashii biyaha ee xunbooyin الشخصيات كارة أي كأنت وجود شراء أو بويدها هرجيسة لجسوي بيه بيه أيا أركسة وحوية وحيابة آد يا آد لولا يابو وبيه مجالد هرجيسة لوجو تلاقي بيه هاس عيلش يو حاول مركي هروار لما يستري waxaa harsana waxaan beebkii la soo dhigay hase ahaatee waxay noqotay biyaha in cid gaar ah lagu naasmujinayay oo ceelashii gacanta loo geliyay iminkana boodaha hargeysa laga soo iibiyo halkaasaa la maray biyihii magaalada loogu talagalay in cid lagu naasnuujiyo oo ay ka ganacsadaan oo shacbigii loogu talagalay biyahaasi inay gaaraan shacbiga laftiisii laga soo iibiyo wax allaale wax laga xishoonaya ma jirto. Qof walba waxaa layidhi meel yaroo ka ceeshta soo eego, ayaa qof walba layidhi ba soo eega meel yaroo ka ceeshta. Mid ummadaa dhan ceelashii loo qoday de waa kuwa qaar ka mid yidhaahdeen nasi ee la siinayo ee ay dadkii kasoo iibinayeen booyadaha ilaa maanta ilaa 15 waxa ceelashaas xunbu weyne ay biyo kasoo qaadayeen oo laga soo iibinayay oo cadaana ayaa laga soo iibinayay. Markay sidaa tahay, waa dulmi iyo cadaalad darro iyo boob aan loo kala aabba yeelin, laakiin cid gaar ah lagu naasnuujinay. Waxaan hubaa dalka dhan ee aynu ka hadlayno, ee shaqaalihiisa laga hadlayo, ee arrimihiisa laga hadlayo, weliba waa laba jibaar shaqaalaha sheegaan. Waxaan anigu aan si cad u aqaanaa oon indhahayga saaray oonu si fiican isku wada naqaana rag ka shaqeeya lix meelood mushahar ka qaata oo ilaahay guuga. Ayaanu hargeysa wada joogna, waa wax lala yaabo. Waxaan kale oo indhahayga saaray oon is aqaanaa nin ciidanka qaranka darajo ka qaatay, arrimaha gudahana haddana oo biliiska ag ka tirsan, oo haddana ka tirsan sirdoonka qaranka oo derajo ka qaata. Haddana waxaynaan arag halhal qof oo shaqaale ah oo meel keliya idinku hadlaysaan waa shaqaale ka u yar uu 3 meelood ama 2 meelood mushaharkeedi qaato weyaan. Waa ummad khajilaati ka tagtay oo ay ka tagtay dadnimadii oo iimaankii ka tegey oo wax la cuno iyo wax la boobo iyo dulmi usoo tafaxaytay. Iminka 3 cisho wuxuu buuqu ka joogaa, laba inaanu meeshoodii laga yar bedelin oo wasaaradda u faafinta ayuu buuqu ka joogaa. Oo qayladu cirkaa maraysa, de waa wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo. Haddaba qofku markay khajilaadu ka tagto ee damiir xishooda ka tago, waa sidan oo kale. Waa ummadda yacni kusoo heshiisay duulaan cad iyo dulmi cad. Qofku markuu dulmi cad kusoo heshiiyo ee ummaddani kusoo heshiiso, waxa weeyaan
ما أركيسو وناك يطم قشو وحلا يرهضه يقشلاد وحلا يرهضه مثل ما يقانا مثل والله ما يقانا هن كمان توصي قبطينا وان العسكرية وان رجي ان اخي مهن اوتشي حي عدالة رضي طول مجايو شيغا ميسيغا إن طلق لغو قبصده مركا هذا بوح اللياب كا نسياسيا وصيو كرسيغا كو قبصده عما كو حيس قرشيه دي صور لغي وكو قوليستي هل كان يغرق waxay dhibtu ka taagan tahay goorma ayay shacbigii kale ee reer Soomaaliland dulmiga intan leeg ay isku raaceen waa wax lis waa wax aad iyo qofka loo weydiiyo oo isku weydiinayo hadduu kan siyaasi yahay oo siyaasigu ku socdo wax isaga u dara kan lagu naas nuujinayo wixii ummadda ka dhexeeyey da wuu ka xishoon lahaa wuu ka damqan lahaa markaad waad arkaysaa in ilaa shacbi waxaan la isku dirxsan yahay imika magaalada Hargeysa dadkii deegaanka Hargeysa ku ahaa waa ku martay وحقي وي سويدين هاين او وي تريم كران او وي اوجيهن عدالة تشاد الشعب جاء اي مقالة وذا تكين يهين الوحي لكن هو بدأ سكوش عسين وارحان تشاه anu sidaan qaba arxantaradaasina waxay ka timid iyo cadaawada intaa lagi de ilin cid ku cadaawo may arag waxay ahaayeenba ciddii loo hiilinaya loo dagaalamayay waxaanu haystaa in dad badan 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 oo aan reer Soomaaliland bahayn ama dhiigahaan la dhiigahayn beelahan kale jeegan diidka ana aan la dhiigahayn in ay qowmiyaddaas ku badan yihiin dulmiga wada waay waxaan la yidhaahdo dhiiggu waa wax aad iyo aad u khatara oo walaalkaagii shalay meesha u wada jeedeen kuma siinayo damiirka inaad dulmido laakiin iyaga sababtu u siiyey dee boqolkii qof baanay 70 ahayn diishii shaqs xaq xaqiiqda lagama leex marka waa dad arxantaradu ku badan tahay ama aan damba ka lahayn anagu si fiican baan isku naqaan isku deegaan baanu nahay dad aan isku dhex gala ayaanu ahay isma dafiri karno in boqolkiiba 60 ay ummad kale oo dhalasho la siiyey ay yihiin haddii ay taa dafirayaan ha soo fadhiistaanu waanu ka doodaynaa si cad baa loo wada doodaya annagaa taasoo hordhigayna markaas meesha arxantarada ku jirtaa waa taas waa xaqiiqda marka laga hadlayo ee aan laga leexanay
ومط دابا فران اوكي مانت مقالات هركيسة صوكرة ايتوبيا هالكا وشي سكي ماد ايه تشيك تشيكي يرتقى وفير كفايل ايو وبريطلو كوي مرة يسو تشيلي بكاه خير هيبلة أنا سيدان تاريخ لكو هايو أما أن ليسلو بيهاي أفر يسطن بيروت أيا كتره وحاصو أروريسي ووحا كينية ظلمي إيا عدالة رضا kuma yaqaanaanba nin la dhashay oo la ehela oo la cida inaad tahay kuma arkaan way dhiiggii damqan jiray batee isku midba midka ah midka isku dhiigba ah markaanu waxaan u haystaaba marka aynu runta ka hadlayno ee xaqiiqda laga hadlayno anu beesha habar jecla iyo beesha sacad muse isku nooc uma aqaano munaafiqada iyo eexdan iyo dulmigan habar jecla waxaa ku talaalay sacad muse xaqiiqda hadaan idin sheego ayaa ku talaalay waa mid dhaba taasi haddaba dee haddii indhaha la iska riday oo ummaddeenna dhan iyo intaas oo beelood been la dumcayn la dulmiyo dee inta qoomiyada kale inoo dulmiyaya oo inoo soo dhactagay oo inoo soo buubtagay شهر سعد مصرين وحران وحنا نوا استراتيجيين بدن اكسو فقين او سو تالي او سو تالي وصيدا اي مرغول بكو دادالي يعني اني اساق تدك لو صوه بصدا waa alaa lagu soo hubuurs hubka qoriga la isku dilo waxa ka badan ka dadka lagu soo hubsaday anigu mana shibeen iyo beenna kama shibeen war wax kale tidaayo dadki dhalinta kacaanka ku jiray maayo حاجة قبطين في السويدية ان واتد ايه دوب بضان ايه هاي عفور تهرقي سلقو بلا بها للي انتك عانك ايه لك انجر ايه لك ايه او وحلوكو برايو دي هاي دكو عاوية حتى عمرك هالكا تكسيه ده حق الان حاجة قبطان sideedii 60 sanadood ku jirnay oo dhalinta kacaanka aynu mar walba ognahay caruurta hargeysa lagu tuuro halkaa la geeyey xageeba qabtaan baa isleedii maanta wada aabbay leeyihiin oo maanta waa reer wada sacad muuse ah xeerka sacad muusena ah wax ah haddii lagu yidhaahdo qofka reer hebel baato waxa tahay qolo nala digta waa boqol halaad waa xeerka u yaala kuma odhan karaan waa mamnuuc inay ku yidhahaan
inaan tan looma diidi karo, la ninka reer buu noqday, jili buu kutoo ku abtirsaday bay. Arabiya gar xajisna hal qof kuma dhex dhuuman karayo, hal qof wallahi inaan ku dhex dhuumanahay. Markaasay odhanayaan waa kii hebe wax sidaa ahaaye bilaabaha, ragna qowmiyada dhan bay kuusoo urursanayaan. Dadkeenina ismooga, wuxuu yihi cabdiidan kun qoloo abtaa loo yihiye inaani soo jiitay bu ablaa waa la biirshiyey kuwa ehel ha moodeen, ablaa waa la biirshiyey kuwa ehel ha moodeen. Nin weliba bihi wuxuu dhalay arki doonaa sidii alaalaxaydii banka iyo agab xaraash taalle bu. Alaabta xaraashka waa kala wada kaan moogta, ama geel mag loo ururiyey geela magtana dee 100 kaalaad hal arbo nin baa laga soo qaadaya waa kala wada kaan, ama geel mag loo ururiyey adhiga watata intoodaga laga beeray 1000 ma gaadhaan, 1000 ma gaadhaan burinta shaqs xaq laga beeray. anagu isma dafirno. Malaay saaqan kale ee hargeysa ka baryayay ayay dafiraane, anagu iskuma dafirsanintaa. Waa waxaanu isla qirsannahay, isla ognahay, anagu jilib kastaba waanu garanaynaa inta cidda ku jirta magacoodii iyo asal ahaan sida ku yimaadeen. Haddaba ummadan bilaa naxariista ee arkaysaan ee dulmiga wada waa ummad balaayasa ugu dhex jirto, oo isku keenkeen iyo ururis miidhana nimanka cidda doonaysa saaqii dhaladka ahaayaan hal qof ku dhex jirin ee bihii saaqeen barxu ku jirin ayay maanta kuwaasi rabaan inay weliba gumeeyaan oo ay ku dul noolaadaan. Marka ma filaya maanta ururis inuu haysan doono, ma filaya. Waa mid aan taasi dhacahay, dulmigan iyo xaq darradana wax yar bay sii soconaysaa, wax yar ayay sii soconaysaa. Waxaan la yaabaa marka iminka maxkamadaha ee dadka la keenayo la yidhaahdo hebel baa kuwaas waa tuugtiyo wax yaroo xadeen baa lagu soo xiro. Ma tuuga qofka ka xaday 50,000 ayuu sharcigu qabanayaa, kii ummadda 100 iyo sayidka milyan ka xadayna sharcigu ma qabanayo. Wala yaab, waa dhaqamadeenu baranay, waa dhaqamadeenu aragnay. Bal kii ummadda dhan hantideedii cunay baa wallaahi heerkiisii jooga. 200,000 qof kala cararayna maxkamada la keena, ummadaa dhan ee qaylinaysa leh warbal wixii kaleba iska daayo kaabiyahii hargeysa naga cunay hana loo qabto oo sharciga hala horkeeno cid keenaysaa dee ma jirto.
sharcigii wuxuu qabtaa un cidda jilicsan iyo cidda aan sheegaanahayn ayuunbaa sharcigii dee loo adeegsadaa ayaa loo adeegsanaya. Waa mar subxaana allah. Marka sidaa tahay, ma filayo inay ku sii socon doonto sharcigu iyo cadaalad darrada badan inay sii socon doonaan ma filayo. Waxa weeyaan, waan hubaa inay dhabanahays dambe ku reebi doonto boobkaas iyo dhubuqdhubuqda hore. Cid isaaqo ka jilicsani ma jirto. Cid kale oo ka jilicsana ma jirto. Waxaan leeyahay haddaba, oo weliba hadalkaygaas aan la sii hadla mar walba, deegaanka harkiisa ee garxajis leh, ee carab leh, ee ayuub leh, ee gabooye leh, waxaan leeyahay dad ururisa in ay idinku dulloolaadaan waa idin dheg xumo, waana idin magax xumo. Waxaa dadkaa loo soo urursadayna waa adiga. Waxaan leeyahay, noqon mayno dad ururis loo soo urursada iyo orfoladii dhalinta kacaanka. Wallaahi inaanan noqonin, billaahi inaanan noqonahay. Goor ay noqotana waa la sugan yahay. Ururisna kuma difaacayo, orfalana kuma difaacayso. Ummadana way samirtay, way samirtay, way samirtay. Samirkii iyo dulqaadkiina maanta wuu ka soo dhammaaday. Maantana tallaabo kasta oo ay ku heliyaan xuquuqdooda waa loo maraya, waa loo maraya. Sidii aynu qaranka ku noqoreynay haddii la garan leeyahay, qoysna qoys ma haysanayo. Orod madaxtooyada tag, soo eeg inay madaxtooye qaran tahay iyo kala galo. Waxaad aduu yaxyaxay baad ka imanaysaa. Waxa halkaas ummadda halkaa ka shaqaysa ee mas-uuliyiinta, waxaad noqonaysaa inuu tegay gurigii Subeer Awl ama gurigii Sacad Muuse looga talinayay. Nin tegay un baad noqonaysaa. Marka haddaad madaxweynaha u tegeyso, xogayaha madaxweynaha sii maraysaa waa nin Sacad Muuse Xuseen Abakura. Agaasimihii madaxtooyadu waa nin Sacad Muuse. Waa xaqiiq. Askarbaanigii maamulka lacagtu waa nin Sacad Muuse. Kii brotokoolku waa nin Sacad Muuse. Inta staafkiisa ah ee u khaaski waa Sacad Muuse. Markaa ma noqonaysaa madaxtooye qaran. Madaxtooye qaran waa in ummaddu ka muuqataa. Laakiin maaha madaxtooye qaran, waa mid reer. Waxaan la yaabaa caqligii ku jira Muuse Biixi
markuu saa weega dhinac walba uu arko wuxuu weyn reerkoodii yihiin iyo maanu khajiil in sidiis ku yidhaahdaa maanu suulanahayn ma madaxweyne reer baatay mise madaxweyne qaran. Isma oranayo, wuu cadaystay dee meeshana wuxuu ku yimid waad ogtahay, dalka wuxuu kursiga ku yimidna waa la ogyahay. Si kastana waa loola hadlo, waxaa la yidhi war bal umad danbe madaxweyne u noqo, laakiin cadaalad ma tatus oo sinaatus. Wuu diiday, waanu iska dhagatiray, waanu iska dhatiray. Waa xaqiiq, intaas oo ummada oo qaylinaysa dhag umuu dhigin. Wuxuu arki doonaa haddaba dhadir roob noqon weyda inay noqon doonto, inuu ku dambayn doono dhadir roob noqon weyda. Ummad dhan oo bilaabala weligii reerkaasaan arka, inta kale hayaba joogtay, laakiin reerkaasaan arka wax bilaabala. Wax allaale wax abaal la yidhaah ma leh. Waxaan sii xusuustaa bergii dalka, xoreyntii dalka, markay ciidamadii koonfur qabsadeen Siilac iyo Lawyer Cabdi iyo aduu aaga xeebta galbeed, waxaa loogu tegey 72 nin oo Sacad Muuse ah oo intay daraado kala weerareen dhuqutoqoshi la jebiyey oo gacanta lagu wada dhigay oo la wada toogtay ayaa lagu tagay 72 nin oo meydkooda saabu yaallo. Wallaahi baana been sheegay. Kadibna markiina waa la aasay, laba gaadhiba iyaga loo diray ciidankoodii, waxaa loogu tegey xadka Jabuuti, xadka Soomaaliya, xadka Itoobiya, halkaas ka kala meel ay dhahdayeen Geestir ayaa loogu tegey oo laba gaadhi loo diray. Layidhi war kaale wadankii waa la xurayaa, kaale waa abaalaawayaal, waa abaalaawayaal, waa ninku xun buu xeeriyaa. Waxa laale waxay xeeriyaa ma jirto. Qofka bini aadamka ah in waa inuu xunba la tudhaa, waxaynu hayruun inagu waxaynu haysanay dadkeeniye may ahayn balaayo iyo baas ilaa wixii ka hadhay dowladdii Maxamed Siyaad Barre halkaasay galeen, dalka loogu soo galay balaayadaha, wixii oo dhan baa lagu urursan. Adiguna waad ka qashaabtaa, ragna aday kuu hub urursanayeen, kuu dad urursanaya. Laakiin waxaa soo dhammay waxba guri maaya, waxna kama difaacayaan, waxna uma tarayaan marka xaqiiqdu timaado. Markii dagaalka lagu jiray, dadkan si daacaday ugu jireen dagaalka ay nagu soo jirno, waxay nagu jirneen dee dad halgan ku jiro jiro dalkoodii xoreynayana, dadna waxay ku jireen noolaa taline taariikhdaada inay tirtiraan markaasay dagaalka soo ku soo jireen. Waxaan xusuustaa markii sanadtu saraakiisheeda loogu yeedhay Beli Kubadle,
ayaa layidhi waxaynu doonaynaa dagaalkii inaynu qorshihii hore bedelno halka ugu dambaysa dagaalka in laga bilaabo berbera la galo. waxaa la rabaa taliya guutiyaashii baa fadhiya, ninkii maanta geli lahaa ee ciidankiisa berbera geli lahaa. waxaa iga maraga ibraahim dhegowiyo maanta xaya. nin la yidhaahda xasan geni oo imika nool oo xaya oo hargeysa jooga, xasan maxamed ubax la laydhaa, oo raggii tallaabay snmta ka horreeyey ee jabhadii maxamed cali ilaa xilligaasoo haabu, ninkaasaa yidhi waxaan anaa geliya. wuxuu markaa taliya u ahaa ciidankii koonfur oo carab iyo garxajis kugu jira. ciidankaa koodbur 11 ninkaa bay wateen oo gaashaaman oo hub culusa oo isku dheeli tiran rag isdagaal yaqaana waxa. arrintii waa la ogolaaday. adu 6 gaari oo kale ayaa dadka kale laga soo ururiyo oo xoojina ciidankii koodbur lagu daray. dhegaweynena waa la raaciyey oo wuxuu ahaa dhegaweynena waxaa la yidhi hawsha tushka maamul waxaqe. rag badan oo imika dee jooga oo xaya ayaa jira, mana naqaan taariikhda. aan ma jeclin in taariikhaha la bedelo, laakiin dad baa dabar jaro bedela oo cod kalaaba lagu codaya cajaladaha. ciidankaasi sidaasuu ku ambabaxay dagaalkaas, sidaasuu berbera ugu ambabaxay. deena kama sheegiyo beesha deegaanka ka ah ee ciise muuse waxaa nagala socday haybe lambad iyo nin la odhan jiray cumar toori ilaan xasitoo dhintay, adugu 2 tignika ah iyo mas 3 oo jeclaha ayaa lagu raacay. wallaahi ma dheeraan kaga sii tagnay tignikada inaanan been ka sheegahay. afartan inan ayaa naga raacay oo cumar toori ka haystay ayaa beesha ciise muuse berbera nagala galay oo weliba raacad raacad dambaha. been ma fiicna umada in la yeel taariikhahooda la baabiyo. hal ciidan oo berbera gaari ka qabsado ciidankii koonfur ahaa ma jiro, ma jiro. dhowrkii cishee dagaal ka socday, ciddii ku dhimatay waxay ahaayeen arabi garxajis baha meeshaa ku dhimatay. kii nala socday ee cajalada duubayey ee waana ciise muuse ayuu waxa nala socday sacad muuse cajalada duubayey iyo nin ingiriis ahoo imika degan UK oo laydhaa Hamish Wilson loo jiro ciidan koonfur la socon jira. inankii ciise muuse imika wuu joogaa cajaladii xilligaa la duubay intuu ka jaray googooyey wax kale kusoo daray ayuu wax kusoo daray haybalaanbado khudbadeynaya dhegaweyne khudbadeynaya arad jucaale dabeedna wuxuu oranaya waa ciidankii quwadii kooba quwadii ciidankii 11aad waa ciidankii ciise muuse 11aad ee berbera gacanta ku dhigay halkaasaa la marga. abaal inuu saa uga dhigan mahayn raggii halkaa u bareeray ayuu taa ugu abaalguday.
tafatiraha imika kala ti figa la baxsana wa ninka tafatira ka ngisaasmi ilaa xilligaasa taariikhda lagaala dagaalami ajaladaha waa la jarjaray intii garxajis iyo intii carab ee meesha ka hadashayba waa laga jaray. Wax la yaaba, waa arrin la yaaba. Marka sidaa tahay dee inaguna daacad baynu ahayn ragna ilaa xilligaasu dagaalka kusoo jiray. Ragna ilaa xilligaas ayuu dagaalka kusoo jiray sida taariikhdaada u masaxay. berbera ka bilow ilaa galbeed ka hargeysa ilaa xeebta galbeed waan ka xaal bixinayaa. Ciidan kaloon kood buur ahay oo laba gaaro tignika a meel ka soo qabsaday haddii la helo. Wallaahi waan ka xaal bixinayaa ilaa lowi cadday ilaa berberintaa u dhaxaysa dhammaan wixii tignika iyo wixii xeraha ciidan koonfur baa gacanta ku dhigan. Ciidan kale oo tignika ka kaxaystay ama xero qabsada habeen xala tegey. Dadkii sidaa ahaa haddana maanta waxba lagaagama ogola. Waxaa jirtay bilad qolo Maraykan waddanka timid ay bixiso ay markaa ay ku sheegayeen ninkii hogaaminayay ciidamadan dalka xoreeyey. Dabeedna Cabdiraxmaan Tuuriya ay u yimaadeen nimankaa Maraykankii waxay guddoonsiiyeen hogaamiyihii ciidanka Koolbuur ayay biladaasigii ciidankiisiiba la guddoonsiiyey. Imika ninkii gurigiisay u taalaa biladaasi biladii xoreynta Soomaaliland maatiina tumuba la guddoonsiiyey. Lama sheeg sheegno laakiin hadda iyagu maanta haysan lahaayeen baradhaqdooda kama inaa fadhiisanay. Wallaahi lagama fadhiistay. Markaa raggii soo dagaalamay ee soo halgamay wax kastay haystaan way iska aaminsanyihiin. Bal imika YouTube-ka kale oo ajradiya Santa Park waa la wada jarjar gebigoodii. Waa wax la wada jarjaray. Ma helaysid bacid kale inaad dadka kala sawiro ka hesha mooye ajradahoodii iyo khudbadahoodii waa la wada. Rag baa intaas dagaalka ku jiray sidaa inagu daacadnimo iskaga soco. Ya marka waxaynu nahay dad kala fog ilaa xilliga lagula soo dagaalamayay iyo sifihii lagula dagaalamayo intaasoo nooc ah. Iyo inagu sida daacad u hayn ayna waxaa shaqadeeda baa aan yahay. Marka waxa weeye abaal wax la yiraahdo ma leh, ha ka sugin abaal. Abaal wax la yiraahdo ha ka sugin. Warkiina Koonfur halkaa ka baxay naftiisa loo buumeeyey ayuu abaal ka waayay. Marka waa dhaqan iska leeyihiinba wax abaal la yiraahdo ma laha. Marka waxaan leeyahay war xaqiiqda ha loo soo jeesto oo
lama huraan in la isku bareeraa waa lama huraan. Ninkuu yidhi sinaan mayna adna diid sariintiisa ma sagaashan baa tiisu sadka waa wadaagtaan. Markaa waxaan leeyahay waa lama huraan maanta in la ishaleelo bur iyo biyaha loo kala baxo, waayo wanaag iyo wax kastaba way diiday, taxun bay ku alla taqaanaa. Cidka nugula ma jirto marka xaqiiqda tagto, cidka nugula ma jirto. Waan hubaa anu waxaan jeclaan lahaa hablo carab iyo garxajis in guryaha loo dhiibo, ta kuwaasaa ku filan baa anigu ragu dirin. Wallaahi haddii saali laiskaga hor yimaado, wallaahi hablahaasaa ku filan, waa hargeysa ka saaraya. Anu rag baa u dirin. Markaa dawaabay nagu yar ceeb carabiya garxaajis baa weeraray nimankaas hablaha ma u diraa nimanka, war hablaha inuu dirinaa soo diyaariya, hablaha la soo diyaariyo kuwaasaa inagaga filan. Wax kaloo loo diro ma garanayno, waa dee waa lagu sharfacayo oo lagu karaamo dhacaya. Haddii kale anu talahaan waxaan soo jeedin lahaa in hablaha garxajis iyo hablaha carab loo diro, cid kaleba aan loo dirin. Waxaan leeyahay hablaha ha loo u diyaar garoobo taas. Usii diyaar garooba dhexda usii xidha, hadalku waa midka. Waa dhedigii saaq baa laoran jiro, de dhediga un bayn u dirayna, cid kale u diri mayno. Waxaad leeyahay dhammaantiin waan idin salaamayaa asxaabta badan. Ow, xilli baa qadar qorgaa, aad baan kuu salaamay saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamay. Inta halkan ku jirta ee dhammaan asxaabta badan ee jeegaan diidka ah meel kastoo joogtaan, buu waxaad leeyahay Ilaahay caafimaad qab iyo cimri dherer iyo cibaado suuban. Ilaahay ha idinku wado. Hadafkeenna waxa weeyaan diyaar garow, hadafkeennu waa diyaar garow. Wax kale oo maanta yaalla oo furani ma jirto. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, aad iyo aad baa salaamantihiin.